بسم الله الرحمن الرحيم ارجع اعود بينا تشابتر كاني تدرات ماده فيزيكس طبعا سبجكت هو فيزيكس وتشابتر 7 وحنا كوسابسان هي فلوتين اند سينكين طبعا فلوتين اند سينكين مركب ليرا ده سيده كم وقت مركب كان هورتين يالا ادو جيدا مرنا شيء هو انه بيا دوشو سباينيا مرنا ودغي تا هي وها لو مغعابا فلوتين اند سينكين انت تشابتر كاني سوده وحنا كبران دونا ويسويدين دونا سؤالها اي كم تاي سببتا شياشة غيب تود مركي بيها لدون لغو اي او ديگيان شياشة غيب تود ما ايهو سيدا الاركي اوين سيدا مراكين توكالي اي او سبين ايان حدوا چابتر كاني وحا اوكا كومن يه وحان غايان دونا يونيت كا كوات يونيت وان لكن چابتر كونتان تسكا اينو اي سما وحا كم دا قيمت كوات وليرادو ارتميكس برنسبل وموضوع اينو مانتا دول استاقي دونا قيبت اللباد أو نقول إيش principle of flotation أو حركة سبينتا relative density أو أفنان وذاك أفنان تأي وذاك أنا رشين هي application نبي لوجا فايدة استو موضوع عن ليراغو floating and sinking وحن ما تدري ساي دنا Archimedes principle سيدا unit كقوادين أو كقرنبا مركا عشر كني ودا ما رو by the end of this lesson the learner should be able to مركا عشر كني ودا ما رو برتو وحوي دونا ومدة كواد استيد إنه شيءه Archimedes principle إنه شيء كريه يوم كوره هو دي يرانا يا وأمريكا لواه explain وعوش العاد كده هنا يا the buoyancy force هو ده اللي راده buoyancy force أو نقول إيش طبعا هو ده الشيء شو أيليهين السورة جلي ليس شيء جن إنه سنكي قدبين أي عليان أنا بلون عشر كنا وموضوع كواد هو Archimedes principle بينهم كArchimedes طبعاً أرتمي أخوانين مجلعي وسينيسي أنجريجا بسبب رأيو ليهي حرك وفو ديجي ياسيدا سوصوت when a body is partially مركا ولح قيب أهان or fully أما قود أهان immersed in a fluid لدح قلية دريري it experiences ولح يصلح لكو الميساء up thrust force أود لكم العرب up thrust force up thrust force وحن كسو دراسيني فصل كفهمان تيمس اوف فورس واسو قاوتين تيمس اوف فورس ينوع كاملين وانا اود دريرها اي وحليرا هورياشو اي ليهي اي كهر امانيسا شيء علينيس ارترس فورس ارترس فورس ياسو هاي which is equal كاسو او لين the weight of the fluid displaced ارى اي فلود او فيرسو كلمة دا فلود وحا او تاقن تاي وحالا قولا لبا شيء او لكليرادو لبا دا استيد اي لكليرادو liquid ايو gas لواسا على رأي فلوديس. then هر كان مكان سوق كورنو وعلى رأسكشين. وبدك أقول لك بيجي يا إن شيء والباء درير المبحر هذه أو ذكر ما نس. وده ما نريد. أرترس فورس صح. ومن الأول أرترس فورس يا سيوها أولي هاي ويد of the fluid displaced. ميسان كبيا أو ميسان كدريرها أي ولا حد برد حسي. تصالح بين الفيرس ما سوّر كان. سوّر كان هو بيجي ده. diagram one. object كان ميزان كيسو أسيديت نيوت. وعلى را weight in air. و weight وهوله كم ميزامية هي. وميزان كشيء قليه مركه هوله لقوم ميزامه. okay. سوّر كلا ما تو فيرسه. إسلاش شيء كمان قامله وهم كده حرمني. بيه نكده حرمني. okay. إن كان ميزان كيسو مهنا وعي. content نيوت صح. وعي content نيوت. ده بقى نوفر ذلك صح. waxaa dareemaysaa marka waxa jirta awood ka hortimid oo la yiraahdo arthrosy force jirgaan biyo aad soo qaadid oo banaanka isoo buuxa banaanka inaad way culus yahay laakiin marka jirgaanka sidii uu buuxdo aad biyaha ku dhex rido dabcan waa uu ka fududaanayaa sidii hore fudaydka maxaa keenay awooddaas waxa la yiraahdo culinaysa waxa la yiraahdo biyo ku sabot gareynayaan arthrosy force oo fiirso arthrosyas waxa uu leeyahay sida sawirka saddexaad ka muuqata miisaanka biyaha barabaxay waa in mise biyaha baatay banaanka ay mise noqonayaan hadda 30 نيوتن أبتر سيبنا ويميسا 30 نيوتن لابا يمكاس واه ويس ليهين example أين تسالين مرك example وتسالين لكوة تسالين حقوق غرم سلسور كان مغطى an object weights 20 نيوتن in air شير ايوهو ميسامي هي لابا 10 نيوتن ايوهوكو ميسامي هي when it's fully submerged in water marka si buuxda loo dhex galiyo in water biyo it weighs 15 newton
wuxuu noqonayaa 15 newton. Ugu hadba u fiirso u fiirso sawirka diagramna waxa ku qoran 20 newton waa shayga oo keligiisa marka lagu miisaamo hawada marka lagu miisaamo maxaana ku qoran 20 newton waa la actual weight waa miisaankiisa rasmiga okay diagramtuna maxaana ku qoran waa marka shayga laftigiisa isagoo sidiisii ah ayaa waxa la dhex geliyey dareere biyo la dhex geliyey muxuu noqday marka 15 newton 15 newton haddaba su'aasha koowaad waxa ku qoran calculate the buoyancy force xisaabi abtras ereyaa isku mid buoyancy force iyo abtras force waa laba erey isku mid ah then abtras force ayaa xisaabinaysa b maxaa loo diray what is the weight of the water displaced biyaha barabaxay miisaankooda muxuu noqonayaa okay c maxaa loo diray su'aasha saddexaad calculate the mass of the object waxaa xisaabinaysaa shayga maaskiisa aynu fiirino marka arday si fiican aynu isula socono aynu xisaabino halkan aynu ku xisaabino calculationka su-aasheenna aynu ku xalino sabuuradda waxaan leenahay marka hore solution waa jawaabtii dabcan waxaan ka bilaabaynaa oo ugu horeeya solutionkeenna givenka aynu haysano waxaa awalana la weydiiyey ama marka hore aynu doonaynaa inaynu soo saarno haddii objectigu marka lagu miisaamo hawada lagu miisaamo uu miisaankiisu noqdo 20 newton uu miisaankiisu yahay 20 newton marka uu yahay miisaankiisu then isla shayga laftirkiisa markaynu eegnana oo aynu biyo ku dhex ridnana uu miisaankiisii noqday 15 newton ama 15 newton uu noqday waxaa kow su-aasha koowaad inoo ahayd sheeg ama calculate the buoyancy force dabcan halkaa u fiirso buoyancy forcegaas wuxuu noqonayaa xoogga ay biyuhu kala hor imaanayaan objectigan biyaha lagu dhex riday then markaynu raadinayno buoyancy force waxaynu samaynaynaa u sameeya su-aashu waa a waxaa lagu helayaa buoyancy force ama abtras force waxaa lagu helayaa waa real weight oo laga jarayo apparent weight real weight algar haddaan fiirino waa 20 newt waa qoranayna waxaan leenahay 20 newt minus apparent weight waa weightka shaygu uu ku leeyahay marka dareeraha lagu dhex rido isagana waxaynu haysanaa 15 newton halkaasaynu ku qoranaynaa labadaa markaynu kala goyno waxaa inoo soo baxaysaa ansarka aynu helayna wuxuu noqonayaa 5 newt su-aasha a ee a calculate the buoyancy force jawaabteedu waa intaa waxaa la samaynayaa real weight ama actual weight of the object ayaa waxaa laga jarayaa apparent weight of the object uu ku leeyahay fluidka dhexdiisa ama dareeraha dhexdiisa hooraha dhexdiisa uu ku leeyahay su-aasha b waxaa laynoo diray calculate the weight of the displaced water waxaad xisaabisaa miisaanka biyaha barabaxay dabcan mar alle iyo marka dhagaxan biyaha lasoo dhex geliyo wuxuu samaynayaa biyuhu wuxuu ku samaynayaa displacement oo hadda tusaale ahaan waxaan u isticmaalay kaankan kale ama weelkan kale ayaan waxaan u isticmaalnay in biyuhu halkan markay gaaraan levelkoodu sare u kacayo then ay halkan ku daadanayaan waxaana ognahay biyaha barabaxay ee halkan ku jira sidaynu qaynuunka ku soo sheegnayba iyo waxaa isla eg abtras forcega soo marka waxaan leenahay su-aasheena b ansarkeeda waxaan leenahay weight of the displaced water waxa uu la mid yahay 5 newton haddii aynu reasonka raacino because the weight of the displaced water miisaanka biyaha barabaxay the weight of the displaced water is equal to the upthrust waxa uu leegyahay awoodda la yidhaahdo upthrustiga ayuu ku leegyahay dabcan mar kasta oo abtras forcega aada soo saarto waxaa ku la eg shay walba wuxuu barabixinayaa inta miisaankiisu yahay in la eg ayuu displays garaynaya su-aasha c ee ugu dambaysa waxaa layna weydiiyey what is the mass of the object maaska walahdu inta uu noqonayo okay meesha mask sideedaba waxaa maaska lagu helayaa weight loo qaybiyey gravity mask sidaas aynu ka helayna waxaa ku soo saaraynaa weight weight loo qaybiyey gravity
meeshan weydkaan isticmaalayna waa kamaraka laba weyd baynu haysanaa mid waa 20 newton midna waa 15 newton waxaynu isticmaalaynaa weydka la yidhaahdo the real weight of the object miisaanka dhabta because of hadda apparent weight hadda isticmaashid weydkan apparent weightka hadda isticmaashid waxay ka dhigan tahay ma ahan miisaankii saxda ee shaygu u lahaa ee waa maxay waxa sabuurti garaynaya oo shaygii kulahaya marka xooggan lagu magacaabayo arbitrary forceiga sida daraaddeed waxaan isticmaalaynaa the real weight of the object okay real weight of the object waxaan haysanaa stonkan ama dhagaxan weightkiisa waxaan haysanaa 20 newton then waxaan leenahay 20 newton divided by waa 20 newton oo loo qaybinayo gravity-ga waxaan u qaadanaynaa 10 newton per kilogram then newton iyo newton waan isu kansalaynaa halkan 0 iyo 0 waan isla tuuraynaa waxaa kuu soo baxaya maaskaasi inuu la mid yahay 2 kilogram su-aasha jawaabteedina halkaasay ku dhantahay oye arday isku daya bal inaad ka jawaabteen ama aad isku tijaabisaan su-aashan soo socota su-aashuna waxay u dhigan tahay sidaan soo socota dhagagan bilow shows an objectivated in here and then in water separately respectively sida u kala horeeyaan haddaba su-aasha koowaad what is the weight of the object in here markaan weydkiisa lagu weydiiyey banaanka ku leeyahay buoyancy forceiga lagu weydiiyey sidoo kale waxaa lagu weydiiyey weight of the water displaced iyo ugu dambayn waxaa layna ka rabaa inaan usoo saarno mass of the object su-aashana waxay la mid tahay examplekan aynu hadda qaadanay waynu saxaynaa waxaa laydinka rajaynayaa inaad isku daydaan su-aashaas salaamullaahi calaykum casharkeennuna maanta halkaasuu ku dhan yahay